intii badneed gabood falyadii ka dhacay waqooyiga dalka Ethiopia, waxayna qireen in dambiyo dagaal ay ka dhaceen. Goorma lala xisaabtami doonaa? Yaa la xisaabtami doonaa? Yaa mudan in lagula xisaabtamo madaxda TPLF-ta mise ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia? Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo taagan. Waxa hadda cusub saaka wuxuu yahay wax dadka soo xasuusiyey bilowgii dagaalka. Getachew Reda afhayeenka kooxda TPLF waa qaylo afka furtay oo looga yaqaano markii ay jug gaadhaba kooxda TPLF inuu bannaanka yimaado oo uu qayliyo. Laakiin intayna u gudbin bal hadalka Getachew Reda, waxaan rabnaa inaan dulgeyna dadka ama sawir ka siino meelaha iyo duulaanka Eritrea ay soo qaaday saaka ee cusub nooca uu eegyahay. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, ku soo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu rabbi idmo, waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Ethiopia iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo dagaal saf ballaaran ah ku soo qaaday xadka ay la wadaagto dalkaasi Ethiopia, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kooxda fallaagada ee TDF. Haddaba waxaynu eegi doonaa muxuu kaga duwan yahay dagaalkani cusub dagaalkii hore u socday goobaha la isu haysto iyo deegaanada ilaa hadda ay qabsadeen. Waxaa nagala qayb qaadan doona Guleed Alif. Guleed, marka hore soo dhowo. Waa mahadsantahay saaxiibka Hadraawi. Daawadayaasheenna waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeenna ka daawadaan. Intaasi kadib, Hadraawiyow, dagaalkan saaka ay soo qaaday Eritrea run ahaantii waa kii ugu cuslaa oo tan iyo intii oo dagaalku uu dib u bilowday ay dowladda Eritrea ku soo gasho. Dowladda Eritrea waxaa la ogaa inaysan marraba faraha kala bixin dagaalkan ka socda waqooyiga dalka Ethiopia. Waxaana la ogaa in ciidamo fara badan oo ay leedahay dowladda Eritrea ay ku sugnaayeen qaybo kala duwan oo gudaha Ethiopia ama deegaano kala duwan, kan Anfarta iyo kan Tigreega iyo kan Amhaaradaba la sheegay in ciidamada Eritreana ay ka howlgalayeen qaabab kala duwanba hawga howlgalaan. Waxaa kaloo la ogaa in dagaalka bilowgiisii sannad ka hor ay duulaan culus ku soo galeen ciidamada Eritrea oo ay dhibaatooyin badan u geysteen TPLF, isla markaasina magaalooyin waaweyn oo gobolka Tigreega ay gacanta kaga dhigeen, isla markaasina ay qabsadeen. Marka intaasoo dhan laga yimaado, Hadraawiyow, waxa hadda cusub saaka wuxuu yahay wax dadka soo xasuusiyey bilowgii dagaalka. Getachew Reda afhayeenka kooxda TPLF waa qaylo afka furtay oo looga yaqaano markii ay jug gaadhaba kooxda TPLF inuu bannaanka yimaado oo uu qayliyo. Laakiin intayna u gudbin bal hadalka Getachew Reda, waxaan rabnaa inaan dulgeyna dadka ama sawir ka siino meelaha iyo duulaanka Eritrea ay soo qaaday saaka ee cusub nooca uu eegyahay. Shalay, waxaynu soo tabinay in baadhama ay dagaal ka socday, isla markaasina ciidamada Eritrean ay soo galeen. Saaka way ka duwan tahay sidii hore, waxaana la sheegay oo ay warbaahintu soo tabinaysaa laga soo bilaabo Takaze ilaa iyo deegaan lagu magacaabo Irob in ay isku xidhan yihiin weerarku. 12 magaalo ama 12 tuulo oo intaa u dhexeeya iyo hal mar saaka ciidamada Eritrea ka soo galeen kooxda TPLF-ta. Getachew Reda afhayeenka kooxda TPLF waxa uu leeyahay ciidamada Eritrea waxay bilaabeen weeraro cusub oo jihooyin kala duwan ay inagaga soo qaadeen. Getachew Reda waxa uu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata, ciidamada Eritrea ayaa maanta weerar saf ballaarana ku soo qaaday dhammaan jihada hore aan idhaahdo laga soo bilaabo Takaze ilaa iyo Irob, waxaana dagaalada culusi ay ka socdaan jihooyin kala duwan oo ay ka mid tahay Maykuhuli, deegaan lagu magacaabo Zaban, Gadena, deegaan isagana lagu magacaabo Adiwala, Rama, Tasareona iyo sidoo kale Zalambesa, oo uu sheegay afhayeenka kooxda TPLF-tu in dhammaan magaalooyinkaasi ay maanta marti gelinayaan weeraro ka imanaya dhanka Eritrea oo ciidamada Eritrea ay saf ballaaran ku soo galeen gobolka Tigreega. Marka ma waxay ku teedsan yihiin xuduudka? Xuduudda dheer bay ku teedsan yihiin, meel la dhaafayba ma laha, iriddii laga soo geli karaba xuduudda dhanka Eritreaba saaka waa lagaga soo dirbaxday kooxda TPLF-ta. Marka laga yimaado hadalka Getachew Reda, warbaahin caalamiya iyo wariyeyaal caalamiya ayaa arrinta wax ka qoraya, waxayna ku tilmaamayaan weerarka saaka ee Eritrea ay ku soo qaaday gobolka Tigreega inuu yahay mid saf ballaadhan oo ah kii ugu cuslaa muddooyinkii ugu dambeeyey, isla markaasina ay si dhammaystiran Eritrea saaka u soo gashay dagaalka. Wixii hore waxay ahaayeen gutooyin ciidamo lasoo diro, deegaano ku dagaalama,
hadii la hor taagnaado oo xoogay la iskaga celiyana meeshaas dhufeyskooda kaga jira hadii kalena horey uu sii socdo. Waa tii aynu soo tabinay inay shiray qabsadeen ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia iskaashanay. Laakiin hadda kan wuu ka duwan yahay oo waa dagaal iyo guluf isku xidhan ilaa iyo Asmara. Ciidamada wax walba way u baahan yihiin iyo hub culusba wataan isla markaasina ay si saf ballaadhan u soo galeen wixii ay ka helaan kooxda TPLF-ta. Haddii ay jabsadaan derbigaasi ama dhufeyskaasi kooxda TPLF-ta maqale iyo magaalooyinka kale ee gobolka Tigray la isku wareysan, haddii kalena halkaasaa la isku wareysan oo dhufeyska lagu wada jiri. Marka duulaankan cusub ee maanta ay Eritrea soo qaaday wuu ka culus yahay duulaan kasta oo horay ay u soo qaaday ama weerar kasta oo ay horay u soo qaaday maanta wuu ka culus yahay. Natiijada ka imaatana waan sugi doonaa, waxaana fiirin doonaa bal waxa ay ku dhammaato galbeedka gobolkaasi Tigreega ama xuduudan Eritrea iyo Tigreega waxa ka dhaca ama waxa maalmaha ka soo socda ka yimaadaynu fiirin doonaa insha Allah. Haddaan ku sii socdo dagaaladan ka socda waqooyiga jihada galbeedka ee hadda maanta weerarku u culus yahay marka laga yimaado waxaa jirta dhankan deegaanka amhaarada oo lagu dagaalamayay gaar ahaan nasoonkan Gondar. Waxaa iyadana laga soo tabinayaa warar xiisa leh oo ku saabsan in furimihii hore ee dagaalka ee dhankaasi deegaanka amhaarada la isku horfadhiyey ay natiijooyin hordhaca ka imanayaan, isla markaasina ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka amhaaradaba laga qabsaday deegaamo oo kooxdan TPLF-ta oo ay horumar ka sameynayso. Dagaalyahanno ka tirsan sida lagu yidhi warkan qoraalka aan akhrinayo kooxda Tigreega ama TPLF-ta ayaa mar kale gudaha u galay magaalada Adi Arkay ee waqooyiga Gondar ee gobolka Amhaarada. Sida aan ka soo xiganay ila wareedyo dadka deegaanka ayaa lagu yidhi warbixintan. Toddobaad ka hor ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa gobolka Amhaarada ayaa dagaalyahanada Tigreega ka saaray magaaladan Adi Arkay, halkan ayayna ka tabinay in laga saaray kooxda TPLF-ta Adi Arkay. Hadda mar kale iyaga ayaa dib u qabsaday oo furintaasi la wareegay, waana furin ilaa iyo markii dagaalku bilowdayba si toos ah loogu dagaalamayay. Haddaan intaas saasi uga soo gudbo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ethiopia, kuwa ayna cid wadin iyo kuwa la wadaba, waxay duqeymo ka fuliyeen magaalada lagu magacaabo Ugula oo u dhexaysa Maqale iyo Wikro gobolkaasi Tigreega. Maqale waa caasimadda gobolka Tigreega, deegaanka lagu magacaabo Wikrona isaguna gobolkaasi Tigreega magaalooyinka ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Deegaankan u dhexeeya ee lagu magacaabo Ugala ayayna diyaaraduhu duqeeyeen, lama oga cidda halkaasi ku sugnayd, khasaarahay geysatay iyo cid ku dhimatay toona, dowladuna kama ayna waramin, sidoo kale kooxda TPLF-tuna kama ayna waramin. Laakiin waxaa la soo tabiyey oo dad warbaahinta madaxa bannaan ee gobolkaasi arrimihiisa xiiseynaysa aan ka soo xiganaynaa in duqeyntaasi ay dhacday. Marka hawshu waxaad moodaa labada jihe ee dhankan galbeedka ee Eritrea ay duulimaadka ku soo tahay, caalsaarada waa laga haystaa kooxda TPLF-ta oo waa laga tugtugroon yahay, waa laga xoog badan yahay dhankan, waa lagaga xoog badan yahay dhankaas. Dhankan markaad fiiriso deegaanka amhaarada ay xuduudda la leeyihiin iyo gudaha deegaanka amhaarada dagaalada ay kaga jireenna, waxaad moodaa hadraawiyo in iyagu ay ku tugtugroon yihiin ama ay ku awood badan yihiin. Marka labadaa furimoodba hadda loo wareegay, labadaa furimoodna hawshu si adag ayay uga socotaa, guladu maasan tahay. Marka aynu dib ugu noqonno xaaladan hadda ka tagan gobolka Tigreega, maxaa la oran karaa waqtigan way ku kaliftay dowladda Eritrea in dagaalka ay si toosa dib ugu soo noqoto? Horta iyagunba si rasmi ah u og sababaha hadda ku khasbaya inay duulaankan sameeyaan, laakiin waxaa jira cadaadis reer galbeedka uga imanaya Eritrea. Waxaa jirtay warqada ay safaaradda Belgium-ka Eritrea ay u dirtay Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan, isla markaasina ay ku beeninaysay waxyaaba lagu eedeynayay, luuqad adagna ay kula hadashay reer galbeedka. Waxaa kale oo jira in shir 13 ilaa iyo 15 December ka dhici doono dalka Maraykanka oo Afrikaanka madaxdooda loogu yeedhay laga reebay madaxweynaha dalka Eritrea oo Maraykanku uu ka reebay. Sidoo kale dalka Suudaan baa iyadana laga reebay oo lagu sababeeyey ka bixitaanka ay midooda Afrika ka baxeen Suudaan. Laakiin Eritrea waxaa lagu sheegay in wax xiriir diblomaasiyadeed uusan Maraykanka la lahayn. Marka way sii kala fogaanayaan, waa la is eedeeyey qolaba qolada kale eedeysay. Maraykanku Eritrea marar badan buu ku eedeeyey gabafalyo, Eritreana marar badan bay ku eedeysay in TPLF ay ku soo nooleynayso. Shirkan Afrika oo dhan ay ka qayb galeysa madaxdeedu waa laga reebay Eritrea. Madmadowgaas badan wuu jiray. Marka
hawsha wada meesha ay ka qurantay ee sarta ah in iska soo afjarto Eritrea oo gobolka Tigray intay waxa ay awood haysay isugu geysto dawladda Ethiopia la qabato hashaakadu halka ku dhamaato in ay khasbaysa waa laga yaabaa laakiin ujeedada rasmiga ah ee dhabta ah ee ka dambeysay duulaanka kama dambeystay Eritrea ay ku soo qaaday ee gobolka Tigray cusheegi karto aan iyaga ahayn ma jirto waxa kale oo iyadan isweydiin mudan qaabka looga jawaabi doono ee Hargalbeedka ay uga jawaabi doonaan duulaankan hadda aan waxba la reebana Eritrea ay soo qaaday ama gobolka Tigray ku soo qaaday marka laga yimaado intaas oo dhan waxa weheliisa in gobolkan ay macaluulba aan ka jirto oo aad ay qaramada midoobay uga dayrinayso isla markaasina dhibaatooyin badan ay ka jirto dad xeel dheerayaala oo loo saaray qaramada midoobayna ay u saartay inay soo baadhaan arrimahan gabolfalyada ka dhacay waqooyiga Itoobiya iyo dagaaladii ka jiray waxa ay soo saareen warbixin warbixintaas waxaa lagu yiri baarayaasha qaramada midoobay ee loo xil saaray colaadii waqooyiga Itoobiya waxay rumaysan yihiin in dhinacyada kala duwan ay ku lug leeyihiin ku lug leh colaadda Itoobiya ay galeen gabolfalyo iyo dambiyo dagaal ayaa lagu yiri warbixin ay soo saareen waxay kaloo sheegeen in dawladdu ay ka dambeyso inta badan dambiyada bini'aadantinimo ee ka dhacay gobolka Tigreega ama kooxda TPLF meelahan ay ka dagaalamayso marka baarayaashan qaramada midoobay ka socda oo wakaaladda wararka ee France Press laga soo xiganayo xogtan waxay sheegeen in gudiga khubarada xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay u magacaabay inay soo baaraan wixii ka dhacay Ethiopia ay soo saareen warbixintani kuna eedeeyeen dawladda dhexe ee dalka Ethiopia inay ka dambeysay intii badnayd gabowdfalyadii ka dhacay waqooyiga dalka Ethiopia waxayna qireen in dambiyo dagaal ay ka dhaceen goorma la xisaabtami doona yaa la xisaabtami doona maxaa la sugayaa sidee wax noqon doonaan haddii la wada hadlo oo la heshiiyo miiska dushiisa miyaa lagu dhammayn doonaa gabadfalyadan la sheegay mise maxkamadii xisaab baa laisla aadi doonaa yaa mudan in lagula xisaabtamo madaxda TPLF-ta mise ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo taagan oo waqtigu uu ka jawaabi doono aan sugi doonana hagaag daawadayaal guleed aad ayuu mahadsan yahay qodobkani intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu